السلام عليكم أصحابته فيلم كان مانتا وقصة دب أه أو دعدي كان وماكس وحقونا وأرقذي صاحب كيسة انت على المقالك بلابين فضلا لايك سار سيدوك لن سبسكرايب سارو جانال كينا سيكوسو غرا مقالة دينا ماكس waxa uu la joogay ciidan ku sugan Afghanistan kan waa Kyle waana tobaraha eygan la dhaho Max Kyle saaxiibkiis Max waxa uu amray inuu meesha ka raadiyo hub ama qarax waa uu ku guuleysanayaa eyga inuu soo saaro hubka howlgalkoodiina saas ay ugu guuleysteen Kyle waxa uu video call kula hadlayaa cidiisa waxana ag jooga Max hooyadiisna waa ay qosashay waxa ayna salaantay eyga la dhaho Max kan waxa la dhahaa Justin waana Kyle walaalkiisa waxa uuna iska dheelayaa game-kiisa marabyana inuu la hadlo walaalkiisa sababtoo ah waxa uu aaminsan yahay inay ka jecel yihiin asaga waxa imaanay Kyle saaxiibkiisa waxa uuna salaamayaa hooyadiisa madaxa ciidanka waxa uu ka shakiyay guutada Kyle iyo Taylor waxa uuna ku dhahayaa Kyle tirada qoryaha ee aanu soo suurteen iyo tirada aanu keenteen mislahan mana ahan markii koowaad Kyle waxa uu dhahay aniga kaliya waxa masuulka ahay tababarka iyaha markii uu baaritaanka ka soo baxay safka waxa la taagnay saaxiibkiis Taylor wixii aadin howlgal cusub ayagoo socdo Kyle waxa uu ku dhahay Taylor haddii aan markal hub xadid waa ku sheegi doonaa Max ayaa hor ordaya ciidanka hal mar ayuu istaagay Taylorna waxa uu ku yiri Kyle muxuu u istaagay eygaaga ma rabyo inaan dhaqaaqno waxa uuna rabaa inaan wada kala marno Taylorna waxa uu yiri waa amarkayga waa soconaynaa ogaaw Kyle-na waxa uu amray eygiisa inuu hor u sii socdo mid ayaa waxa uu ku sugaayay buurta gadaasheeda waa uuna qarxiyay Kyle-na waxa uu u orday si uu badbaadiyo eygiisa Maxi asagana xabadaha dhinac kasta looga furay waxa uuna u wacday saaxiibkiis Taylor si uu u badbaadiyo asaga laakiin Taylor asagoo badbaadi kara saaxiibkiisa waxa uu isku qariyay buurta gadaasheeda weerarkii markii uu dhamaaday markii ay fiiriyeen waa uu dhinsanay Max ayaana geeskiisa taagnay waxa uuna soo weeraray Taylor waa ay ka qabteen waa ayna ka dheereeyeen xaggiisa dhimashadiisana waxaa loo soo sheegayaa hooyadiis iyo aabihiisa waa ayna ka murugoonayaan janaasadiisana waxaa ka soo qayb galay eyga si uu u sugootiyo saaxiibkiisa Maxina waa uu xanaaqsanay waxa uuna ka murugaysnaa dhimashada saaxiibkiisa waxa uuna fadhiistay saaxiibkiis agtiisa aaska kadib askari ayaa isku dayay inuu qabto Max si uu u kaxeeyo laakiin asaga waa uu diidayaa inuu socdo waxa uuna ag istaagay Justin oo ahaa Kyle walaalkiisa askarigiina waxa uu yiri ugu yaraan waa uu ogaaday eygan inaa tahay walaalkiisa marka igu caabi eygan inaa gaarsiino gaariga arinta layaab kale ayaa ah inuu ula socday Justin si caadi ah waqti kadib qoyska Kyle waxay ogaanayaan eygi in la dili rabo maxaa yeelay awaamirta ma adeecayo mid kaleetana waa mid xanaaq badan waxa uuna sabab u ahaa dhimashada Kyle markii uu Justin arko waa uu degayaa qoyskana waxay go'aansadeen inay korsadaan eyga kan waa Justin aabihiisa sidoo kale Kyle aabihiisa waxa uu dhahayaa eyga waxa uu u baahan yahay mas-uuliyad habeenkii waxa uu bilaabay eyga in uu qeeliyo qof kastana waa uu jiifan waayey odaygana waxa uu yiri wiilkayga Justin kac oo soo aamus eygaas Justin waxa uu qaatay bahal uu lahay Kyle waxa uuna siiyey eyga si uu u aamuso markii uu ka dhaqaaqay Max waxa uu bilaabay in uu qeeliyo waxa uuna ku dhahay waa kula joogayaa ilaa ka jiifanaysid maalintii labaad subaxdeeda hooyadiis waxay aragtay asagoo jiifo banaanka way ka kicisay waxa ayna ku dhahday saaxiibada ayaa ku soo wacayo waxa uu qaadanayaa baskiilkiisa waxa uuna aadayaa saaxiibadiisa saaxiibkiis ayaa waxa uu ka codsanayaa inuu siiyo canjalada gameska kadibna saaxiibkiis kale ayaa kula dhagayo kadibna waa uu ka qaadayaa waa uuna siinayaa Justinna waxa uu halkaas ku baranayaa gabar la socotay asxaabtiisa magaceedana waa Carlin waxa ayna ka sheekeynaysay eyaasha waxayna aqoon dheeraad u leedahay sida eyaasha loo tarbiyeeyo waxaana laga yaabaa inaa ku caawiyo marka ma ii raacaysaa gurigaaga calashaansa ku baro si aa ula dhaqmi lahayd eygaada asaga iyo ayada waxay isku raaceen Maxi xaggiisa waxa ayna bartay sida uu la dhaqmi lahay Maxi hooyadiisna markii ay aragto waa ay ku farxaysaa asagoo baranaya qaabka loola dhaqmo eyaasha gabartan waxa ay ka codsanaysaa inay la cashayso kadibna waxa uu imaanaya Taylor si uu ugu tacsiyeyo ayaka waxa ayna tusayaan inay soo wateen Maxi waa uuna la yaabayaa asaga Maxina markii uu arkay waa uu xanaaqayaa waxa uuna jarayaa birtii ku xirnayd waa uuna soo weerarayaa laakiin Justin ayaa hor istaagayo markaas ayuu degayaa Taylorna waxa uu u soo fiiriyey eyga daymo ay ku dheehan tahay xanaaq kadibna meesha ayuu ka cararay maalinkii xigay Justin waxa uu u soo kaxeeyey Maxi kaynta waxaana la socday asxaabtiisa waxa ayna rabeen inay tartamaan eygana waxa uu ahaa mid dab ordaya ayaka midaasna waa uu ku faraxsanaay Taylor waxa uu soo booqday meesha uu ka shaqeynayay Kyle aabihiisa kadibna waa ay sheekaysteen su'aalo ayuuna weydiiyey waxaad ii sheegtaa sida uu ku dhintay wiilkayga aniga iyo wiilkaaga waxa ku jirnay baaritaan waxaana meel kasta ka qaraxday miino asagana waxa uu u orday si uu u badbaadiyey Maxi saas ayuuna ku dhintay weliba aniga oo rabo inaa badbaadiyo laakiin eygiisa ayaa isoo weeraray oo ii diiday inaa badbaadiyo asaga eygiisa Maxi dartiis ayuuna u dhintay odaygana waxa uu ku soo laabtay guriga asagoo wata baskoolad waxa uuna rabay inuu dilo eyga waxaana arkayaa Justin iyo hooyadiisa waa ay
ayna dejinayaan. Justin waxa uu ku dhahayaa aabihiisa, Kyle waxa uu ahaay saaxiibkiisa, asagana waa uu yaqaanaa qofka uu ku kalsoonaanayo. Asaga ayaana tababaray Maxi sidee ayuu u dili karaa. Justin waxa uu aadayaa kuwa eeyasha tababaro, waxa uu halkaas ku arkayaa askari, waxa uuna weydiinayaa macquul miya ay inuu dilo saaxiibkiisa asaga tababaray. Waxa uu ku dhahayaa maxkamada, Justin waxa uu ku dhahayaa Maxi waxa uu ahaay saaxiibka Kyle, aabihiina waxa uu aaminsan yahay inuu u dhintay sababtiisa. Askarigiina waxa uu yiri sidee ku rumaysanaysan askarigaas hadalkiisa, hadduu rabo asaga been ayuu sheegayaa. Askarigiina waxa uu soo baxshay canjalad, waxa uuna siiyey Justin, waxa uuna ku dhahay canjaladan daawo, waxaana ka helaysaa su'aalahaaga oo dhan jawaabahooda. Justin waxa uu aaday Carmel asagoo la socda Maxi si ay u daawadaan canjalada, waxa ayna ku arkeen walaalkiis oo tarbiyeynayo eyga Maxi la dhaho. Waxa uuna arkay jaceylka labadooda ka dhexeeyey, waxa usoo galaya Joy, waxa uuna ku dhahayaa Emilio ayaa banaanka ku taagan. Dhammaantood waxa uu soo baxayaan Emilio xaggiisa, waxa uuna kala hadlayaa Justin lacagta gameska uu iibinayay asaga, laakiin hal mar ayaa la soo wacaya asaga. Justinna waxa uu ogaanayaa qofka soo wacay inuu yahay Taylor, waxa uuna ka qaadanayaa lacagta Emilio, waxa uuna u ursiinayaa eygiisa calshan si uu u daba kaco Emilio. Justinna waxa uu daba kacayaa eyga, waxaan u jeednaa Taylor oo wato laba ey, waxa uuna la kulmayaa Emilio, mid raba inuu hub ka gata ayaka ayuu hub u dhiibayaa. Labada eyna waxay dareemayaan in meesha lasoo galay, asagana waxa uu amar ku siinayaa inay weeraraan qof kasta oo ay arkaan. Justin iyo Max way ka ordayaan iyaasha ilaa ay ka gaaraan baaskiilkooda, Maxina dhinac qaldan ayuu u ordayaa si uu u badbaadiyo saaxiibkiisa. Maxina eyaa qaniinayo, kadibna waxa uu ku dhacayaa god. Justinna waxaa la godoomayaa baaskiilkiisa, kadibna lugiisa ayuu ku baxsanayaa. Kadibna waxay tagayaan waddada, waxayna istaajinayaan gaariga ugu horeeya si ay u aadaan isbitaalka xayawaanaadka eygana loo daaweeyo. Ugu dambeyntiina waa ay tagayaan, waa uuna daaweysmayaa. Justin marka uu guriga tago, waxa uu arkayaa Taylor oo guriga joogo, welibana uu la socdo askari kale. Askarigiina waxa uu dhahayay eygaada ayaa i qaniinay aniga, Justinna waa uu inkiray. Askarigiina waxa uu soo qabsaday baaskiilkiisa, kadibna Taylor qaas ayuu ula baxay Justin, waxa uuna ku yiri aniga waxaan dhammaystirayaa shaqada Kyle, haddii aniga aa dhammaystiri waayo shaqada walaalka u taalay, dadkaas adiga iyo ehelkaaga ma ka badbaadaysiin. Laakiin Justin waa uu ogaa inuu been sheegayo. Booliiskana waxay u imaadeen inay qaadaan Maxi, waxa ayna aaminsan yihiin inuu khatar ku yahay dadka, asagana waa uu sugootinayaa. Taylor waxa uu aadayaa shaqadiisa, waxa uuna weydiinayaa Justin aabihiisa maxaa usoo dahday, waxa uuna ku dhahayaa shaqadaada ma aha, ma fahantay? Haa sax waaye, shaqadeeda ma aha. Askarta waxay geynayaa Maxi meesha lagu xanaaneeyo iyaasha, Maxina waxa uu ku guulaysanayaa inuu ka fakado askarta, waxa uuna ka boodayaa albaabka. Odaygiina waxa uu sheegayaa xaaskiisa inay jiraan waxyaabo qalad ah uu dareemayo, waxaa la yaabo maxay tahay xiriirka ka dhexeeya Taylor iyo askarigii. Naagtiisana waxa ay ku tiri weydii Justin. Odaygiina wiilkiisa waxa uu weydiiyey haddii uu wax ka og yahay arrinta Taylor iyo askariga. Justinna waxa uu ku yiri anigu waxaa rabaa inaad jifto. Taylor iyo saaxiibkiisa ayagoo qarinayaan hubka ayaa waxa arkaya odayga, waxa uuna ku dhahayaa maxaa samaynaysiin, waxa uuna ugu jawaabayaa waa alaab uu saaxiibkay leeyahay, waxaa rabaa inaa u raro. Waxa uuna ku dhahayaa hagaag bal fur aan arke. Kadibna mid kale ayaa waxa uu ku qabanayaa odayga biskoolad. Justin hooyadiis ayaa waxa ay dhahaysaa aabaha waxa uu soo diray fariin la yaab leh, wax qaldan baa jira u malaynaa. Isla markaas waxa uu maqlayaa codka Max. Justin waa uu farxayaa hab ayuu siinayaa. Kadibna asaga iyo hooyadiis waxay aadayaan asxaabtiisa, waxa uuna ku dhahayaa aabihii ayaa weysanahay, haddii aad awoodi kartaan i caawiya. Waxay aadayaa meesha uu aabahood ka shaqeeyo asagoo la socda Maxi, waxa uu eyga u ursiinayaa shay uu aabihiisa lahaay. Maxi wuu cararayaa, ayakana way dab ordayaan. Hooyadiisna markii ay guriga tagto waxay arkaysaa booliiska, waxa ayna ku dhahaysaa idinka ma waxaa raadinaysaan xayawaan, anigana waxaa la ahay ninkayga, waxaa leedihiin 28 sac markii la waayay ninkaa, kadib ayaa kuu raadinaynaa, ka gudub. Wiilkayga iyo eyga iyo saaxiibadiisa waxa ay baadi goobayaan ninkayga, halka Justin iyo asxaabtiisa ay arkeen gaariga Taylor oo taagan meeshay u socdeen. Gabadhii ayuu waxa uu ku dhahay ord booliisku soo sheeg, anagana halkan ayaa kugu sugaynaa. Ayada waa ay baxday, kadibna waxaa soo dhacay taleefanka Joy. Taylor oo yaashiisii waa ay maqleen. Taylor iyo saaxiibkiisana waxa ay dareemeen inay wax jiraan. Mid ayaga ka mid ah waxa uu amray eyga inuu dhaqaaqo oo dagaalamo, Maxina waa uu qeeliyey. Taylorna markii uu maqlay codka Maxi waa uu rumaysan waayay inuu soo laabtay. Asaga iyo saaxiibkiisa waxay aadeen eyga xaggiisa si ay u soo dilaan. Maxi iyo eeyaasha waxaa dhex mara dagaal culus, Maxina meel kale ayuu u cararay si eeyaasha ay usoo bursadaan oo u dheereeyana saaxiibkiisa. Eygiina soo u bursanayo waa uu daalay, kadibna wabi ayuu ku tuuray. Taylorna waxa uu isku dayay Maxi inuu xabad ku dilo, laakiin waa uu liifi waayey. Emilio waxa uu arkay Joy, waxa uuna ku dhahay maxaa inta ka qabanaysaa. Kadibna Justin ayaa baaskiilkiisa ku dhuftay, sidaas ayuuna lugta ugu jebiyey. Odaygana askariga ayuu dilay biskooladii ayuu ka soo qaatay. Waxa uu arkay Maxi oo xaggiisa u soo ordaayo, wuxuu u malaynayaa inuu asaga weerarayo. Biskoolad ayuu ku taagay, asagana waxa uu ku booday askarigii gadaashiisa joogay, kadibna waa uu u mahad celiyey. Kadibna Justin aabiis ayuu u imaanayaa, waxa uuna siinayaa hab ayaka u socda laamiga. Aabiis waa uu sii socon weyhaa. Justin iyo eyga waxay hor ordeen gaariga hortiisa calshan si ay ugu fogeeyaan aabahooda xaggiisa. Taylorna gaariga ayuu kusoo degtay, askarigii
ay waxa uu ku dhahay adiga inta ka bax aniga inta ka baxa calaashan ayaka sa u qabano Justin iyo Eiga waa ay boodayaan si u gaaraan dhinaca kale laakiin Eiga waa uu soo dhacayaa waa uu fuuli weynaa odayga waxa uu xabad ku dhufta gaariga gaariga kadibna waa uu qarxay maxay leey hubkii ku jiray awgeed waa uu qarxay Max markaa uu maqlay qaraxa waxa uu soo xasuustay kaal qarxii uu ku dhintay Taylorna waxa uu qabanayaa Justin asagoo rabo cunug inuu dilo ayaa waxa soo weeraray Eiga labadoodana waxay ku dhacayaan dhagaxiinta biyaha ku jiro kadibna waxa imaanay gabartii oo wado booliska Maxina waa uu sii noolaanaya kaliya waxa soo gaaray dhaawacyo fudud asaga iyo Justin waxa ay istaagsan yihiin qabriga Kaal Justinna waxa uu dhahayaa aniga waa jecelahay walaalkayga waana jeclaan doonaa waligeyga Max ayaa guriga uu ku xeynaya aabisna waa uu jeclaaday Max waxa uuna ku dhahay Max waa qof ka mid ah qoyskeena qoyska dhana waa ay jeclaayeen waxa jirta taalo loo sameeyay asaga iyo eeyashii ka qayb galay dagaalada si loo ogaado ficiladii wanaagsanaa ee sameeyeen filmkana saas ayuu ku dhamaaday hadii aad ka heshay hanaga iloobin like subscribe na saaro si ay ku soo gaaraan muqaalada soo socda.